مدح دقاميه اقول يهان يوم مسؤولين كلاو كترجوما يتاقير ياشا حسبقا معارب كي ودار يدافاها يدقان ندا قوبل كسلاقو ماان تشير صحافدات كوقب تي قدا مقالة دا عير قابو ايا واحي هالكاسي كسو سارين قوامو اي كم موچين ايانا هالكا اي كتاقيين حكومة دا عصوبة مدحوين موسى بيحي عبدي سو بسيدونو واحي ناسيدو كلا تاقير ياشا ايا مسؤولين تاني تاقير ياشا كلا اي كنول قوبل دا سمالي لانو قباقين ان اي كسو قيب قلان شير لقو قبان دونو قوبل كسنا garahan degmadii saar gaabo iyagoo ka hadlaya arrimaha siyaasadda kalena waxa hadaladoodii kamid ahaa waa sanad waa arigaabo waa amaan waa meel dadkiisa iyo umadiisu ay ogoshay laakiin ay diidantahay xumaantii iyo boobkii iyo dhacii ka dhacay dalka kulmiye markuu dalka wax kaga tagin bad berri meel wax kaga tagin محو سوكر يا إمك محو سوكر موسى محو سوكر يا إمك تيوهر وحلك يا رواي تيوهر ودعي واي طلب بابو كسبتي حال حاراني ميرك حالا يا مدشو وعنو كلو إسلاق هذا مي أما اللي إسلاق ارتاي ما ملكا موسى بيحي وهو قامين ايو إنانا لشقين مركا أنا لغي يشو أما اللي فكرو إسي دك دك شير لوغو قبتو قبل كسناك أي سوغي مادان taageerayaasha iyo siyaasiyiinta xisbiga wadaniga ah wixii aan ka dhacay Soomaaliland talaan isaga noqonayna tala qaran baan ka yeelanayna oo wadariyaysan kasta halkan waxaan ugu baaqaynaa taageerayaashi awooddooda lahayn kar waayay ya inay halkan noogu yimaadaan gogoshana halkaan u dhigeynaa waxaan leeyahay shir ayaa halka gogoshaha ku dhigeynaa gogoshiisu waxay taalaa gobolka Saraag degmada Ceergaabo waxaan ugu baaqaynaa عدي كتر سنين حسب جوداني لحنا جوبلبا هل كنا جوشو طالع حنوقو باقي أنا بتقولي قبل كسنة وحن أيد سنة هاي رجي هل كهلي دمانتود هذا الكي أي سو كذي إيه أهاي عن مرتي وحيد عي صدحية طبنكي إن بشي نوفمبر إيه نانو تشلعنو تشلعب مالينو boobka u jilcinayno kulmiye halkeen dibaynu ka wadayna insha Allah waxaan ino rajaynayaa doorasho xaq iyo xalaal ah inaan heli doono waxaan leeyahay doorashada gacan ku rimiska ee boobka hadii aanu nahay taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag waxaanu ka yeelan doonaa tala adag oo midaysan mana aqbalayno mana yeeli doono ciidamada xoogan ee la soo dul dhigay Sanaag war Sanaag dibi kama taagna ciidamada xogga ee dhibta badan loo keenayna halna laga dulqaado doorashadii ka dhacday 13kii ka dhacday dalka ee la boobay ee xaraanta ee sida loo boobay loo yahay inaan la shaqayn doonin iyaga iyo commission-kooduba waxay noqdeen waxaan la garanayn oo booba boobkaas la toonayaynaa la leeyahay waanu habalyeynaynaa ma aha habalyo waa in la tacsiyadiya mowqifka aanu ka qabnaa haddaanu nahay Sanaag wadani waxa weeye doorashadaas inay ahayd doorasho la boobay oo xaqii dastuuriga ahaa ee ay dadku ay lahaayeen ay ku doonayeen isbeddelka in la majar habaabiyey oo la musuqmaasuqay ciidamada waxaan kale warnuux taaniyow ciidamada adigu ma lihid in walba annagaa keennay qorigiisa annagaa leh haddii laga deen waayo riwaayadda haddii laga deen waayo inuu waliba inankiisa iyo qorigiisa buu kaxaysan haddaanu nahay bahweynta xusbiga wadani arrintii halkaa ka dhacday waxbaanu ka tirsannay gogol iyo shir baanu ka yeelanaynaa wixii soo gaadhi kara gogoshu ceergaabay taalaa go'aan rasmi ah baanu ka qaadan doonaa waxaan marka hore halkan ka cambaaraynaya cadaalad darradii xumayd ee ka dhacday caasimadda Hargeysa ee ku kaceen kubashirkii qaranka waayo xilkii loo igmaday ee ummadda u dhiibatay iyo ammaanada ay u dhiibteen way barbar mareen cadaaladdii god baa lagu riday Cabdiraxmaan Axmed Ilaa Star TV magaalada Ceergaabo.